hanti dhowraha guud ee qaranka oo hay-ad ah ayaa soo saartay in lacag maqan tahay. maxaa asigiyaa la dib loo maroojiyey inta ka hadal idaacadda tag inta sheekan sheeg muxuu ay saas dheh fool xumo waay. maxaa kasii horreeyey guddigii korjoogteynta baarlamaanka oo maaliyadda markay yidhaahdeen 42 milyan oo dollaraa maqan waana tanaa xeer ilaaliyaha guud xafiiskiisaa soo caddeeyey dokumentigaanay ku qoran tahay meeshay ku maqan tahay maxaa la yidhi guddiga dadkii madaxda waa laga racdiyey socdaaldaadimaaawaxaintaawaxaasheegaysaan meeshii ku dantay waa dhammaatay. dowladaha marka maanta dhahaayo muxuu ahaayey transparencyaa jiro wanaagaa jiro oo horumar maxaan ku idhahay la gaaray fidnay ka talinayaanaan leenahay dowladaha saas ka shaqaynaayo lacagta ay sheegayaanna waa mid soomaaliya hoojinaysa mid soomaaliya wax u talaysa maaha. tii cashuurta dadka ku qariban oo jidadka ka xidhan yihiin oo maxaan ku idhahda loo taagaya jidadka laga aruuriyayaa maqan oon meel lagu sheegin. tii caalamku keenayaa hanti dhowrii yidhi accounts dibadda ah yaa lagu shubay oo war waxaasaa layska warsado waxaas meel ha la saaro horta intaan wax kale laga hadlin kow waxaas waa arrimo kale laakiin meesha loo taas waa xoolo la dhacay oo maqan maalin maalmaha ka midana waa lagu xisaabtami doonaa xaq ummaddan xoolaha ay leedahay ma cafisanto waa la daba kici doonaa.